مقالات الله سعان ويحارون تقوبل كسول الله يا دقاني شانتي مع الموضي وقدم بيسي يدو أول لأركا يي ديار قروا يسمينا يان دين عيادو إسباهي سيقايم منك كجرة قداها الله سعان ودا أيا برتلماميت كود وحا وها فريسين كوين قوش عدين كلاوريغان عيدان كسومالي لان هسي أهاتي وقتغان هدف كاسي أيا إسبديلي برتلماميت كود وقوين وحا ونقضي قوبتا لغو مقعاب مراغا goobtaasi oo uu gacanta ku hayo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Soomaaliland General Faisal Abdi Bootan 18kii bishan iska horimaadkii ugu dambeeyay waxa soo gaaray ciidamada huwanta akhsaarihi ugu balaadnaa way adag tahay sida ay uga soo kabtaan waxa jira sanad military oo casri ah oo laga soo daabulayo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya warbixinteenna ayaynu ku falaqeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool shanti cashe ugu dambeeyay waxa ay ahayd nabadgelyo magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool inkastoo uu socday diyaar garow xoogan ciidamada isbaahaysiga ah ee waqtigan gudaha Laascaan oo ku sugan garaadaduna ay garwadeenka u yihiin ayaana waxa ay sameeyeen diyaar garowgii ugu dambeeyay kaasi oo ay ku wajahayaan duulaan ay adag tahay sida ay ugu guuleystaan iyo sida oo kale goobo istaraatiiji ah oo ay ku habsadeen ciidanka qaranka Soomaaliland waxana kooka meelaha ay farta ku mudan tahay sida weyn ay ugu taamayaan fariisinka ciidan ee lagu magacaabo goojacade kaasi oo ku yaala duuleedka magaalada Laascaano halkani oo ay ku sugnayeen 15kii sanadood ee ugu dambeeyay ee ciidamada Soomaaliland kuwaasi oo waqtigan haadirka ay adag tahay sida looga la wareego hase yeeshee ila wareediyadii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan inuu isbedelay bartilmaameedkaasi oo ay u ag bedesheen goob lagu magacaabo maraaga oo ku sugan yahay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo guulo wax ku ool ka soo hooyay iska horimaadkii 18kii bishan ku dhaxmaray magaalada Laascaan oo duuleedkeeda General Faisal Bootan oo ku sugnaa 15kii sanadood ee ugu dambeeyay ee ciidaha gobolka Sool iyo Soodimaha Soomaaliland kana mid ah hoggaanka ciidanka Soomaaliland goobtan lagu magacaabo maraaga fariisinka ciidan ee ku yaala ayaana ay awood ay isugu geynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen maadaama ay ogaadeen maraagu inuu culays iyo cadaadis fara badan ku hayo isaga oo la haystana aanay qabsan karin goojacade oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka Soomaaliland uu ku leeyahay gobolka Sool dhinaca kale sanad casri ah ayaa lagu soo daabulayaa magaalada Laascaan oo taasi oo ay koow ka yihiin qoryaha wax lagu liishaamo waxana awoodda iyo arrinkaba la isugu geeyay waqtigan xaadirka ah in lala wareego fariisinka maraaga lagu magacaabo ee uu haysto Faisal Cabdi Bootan Soomaaliland ayaa dhinaciida iyaduna diyaar garowgii ugu ballaadnaa sameynaysa waxana ay ku daabushay ciidamadii ugu badnaa jiida gobolka Sool wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed